గారు దొరశాదవదియా కరందోని బర్వాకు దొరశూ దరేరా గలదు బుర్బుర్ గారు దొరశాదవదియా కరందోని బర్వాకు దొరశూ దరేరా Bolqangar kadalada hadiyay ku dabraynin isdiwan gili buugo kardiyar sanka qaado gortay soo dargashana ragiyo dumar keeno yad wax dooran kartaano laydin dooran karaay gortay soo dargashana ragiyo dumar keeno waxay dawadayaal saaxiibayaal ku soo dhawaada markale Somali TV Seattle Washington oo todobaadkan ay marti qaali ah inoogu timid magaalada Seattle Washington isla markaana studio hanaga ay marti inoogu tahay waa gudoomiyaha gudiga doorashada madax banaan ee Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibrahim Xaliimo Yaray oo iyadu magaalada Seattle aysan u ahayn magaalo ku cusub haye sheeheed magaaladii ay ka lug bilowday ama ay ku soo dagtayba gudoomiyaha markuu horeeyay ku soo dhawaa magaalada Seattle markale waa mahadsantahay waqtiga uu aad inoo yarahay adiguna tahay safar degdeg ah waxaan rabaa inaan su'aalo kooban aan la wadaagno dadweynaha Soomaalida ku dhaqan adduunka dacaladiisa kala duwan oo iyagu daneynaya sida ay doorashadu sanadkan noqon doonto iyo waliba doorashooyinkan soo arki jirnay in iyadu tahay mid ka duwan sida ay u hadalayaan su'aalo lagu soo weydiiyay in baraha bulshadana qaybta dambe barnaamijka yar wax kaga weydiin doona hadii ay biido markuu horeys waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goorma gudigina la magacaabay goorma soo ku egyahay gudigeen waxaa la magacaabay July 2015kii waxaa la dhaariyay 27 July sida saxda ah dekreetan oo ku soo saaray madaxweynaha ansixiyay baarlamaanka madaxweynahana dekreetan ku soo saaray go'aamuhu ku egyahay markaa wuxuu ku egyahay 2021 August hadii ay biidmo waxa waaye xilheyn hal mar ah oo cusboonaysiin lahayn waa gartay iyo idin maalgeliya halkee bay soo fadhigaynu yahay ama xaruntii sida sharciga uu qabo dastuurka uu qabo ama sharciga doorashada lagu magacaabo uu qabo xaruntiisu waa magaalada madaxda Muqdisho waxaan maalgeliyay waxaan ka midnahay institution dawladda Soomaaliya ka mid ahaanay shaqo ahaan waa ka madax banaana howl ahaan waa ka madax banaana laakiin waxaan la wadaagnaa hay'adaha kale oo dhan miisaaniyadda qaranka wax lugam ku leedahayeen doorashooyinka maamul goboleedyada madama atihiin madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku mashquul sareen ba san u diyaarin lahayn doorashadan waa ogtahay konton sano Soomaaliya doorasho kama dhicin sida la isu bari lahaayaa waqti qaadanaysa waa barnaamij aad u culus muddo haddii san wadan doorasho ka dhicin aysan wixii u dhisnayn meel ebir ah aan ka bilaawnay haddaan unkeena unagaan ka bilaawnay shaqo aad u baahad weynaan dhexgalnay laakiin sharciga hadda fiirisid wuxuu leeyahay gudiga inuu mas'uul ka yahay doorashooyinka gobolada iyo degmooyinka haddana waaqiciga wuxuu ku tusinayaa dastuurka intaan la dhisin dowlad goboleedyada jireen dowlad goboleedyadaasna dastuur ay lahaayeen ay leeyihiin dastuurkoodana u masaabaxay inay sameystaan guddiga doorasho hadda lagu hayaa dib u eegis dastuurka qaranka waa la iswada waafajin doonaa dastuuryaasha dowlad goboleedyada iyo dastuurka qaranka waa la iswaafajin doonaa wixii meeshaas lagu qoraan lagu dhaqmi doonaa haddii la yiraahdo waa tahay ugu dambeeyay marka laga hadlayo doorasho manhajkeeda iyo dejinteeda waxaa iska leh baarlamaanka ma laga qaybgeliyay maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka doorasho sida loo qabanayo dejinteeda iyo farsamadeeda gudiga doorashada iska leh baarlamaanku wuxuu leeyahay inuu shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada uu soo dooro haddii baarlamaankuna asagaaba wada ah dowlad goboleedyada isaga ah xubin kasta waxay mathalaysaa meel ay mathalaysaa annaguna waxaan ku dhaqmeynaa shuruucdii ay soo saareen baarlamaanku waa gartay doorashada la maleynayo ama la hadalhayo sida horba kugu sheegay sanadkan way ka duwan tahay sanadihii aan soo arki jirnay waxaad moodaa in doorashada si aad loo hadalayo marka loo eego doorashooyinkii hore madaxweynaha dad badan aad kula hadashay sida magaalada Minneapolis iyo Seattle oo kale maxaad sabab uga dhigi kartaa inay dadku si aad ah ay u qudareen ay ula socdaan ama ay u daneynayaan doorashada soo socota marka ugu horeysa waa xuquuq uu qofku leeyahay waana qasab inuu ka hadlo
وأنا إنه رادي حقوق ده حقوق دي صدو شرع وسينا متسطور كوسينا مرك وحلا يابل ماها وحلا وبهنا إنه قف كصومالي كهاد لندورش ومحيالي وحي كمتها حقوق دي أساسي أكو وقميم زم قف كأي كمتها إنه حدورته أم لا دورته مرك إنه كهاد لواسكا وحنيشر أه من ده كلو أد dadku had aad u hadal hayaan laba arimood aniga ila tahay inay waaweyn yihiin mid waxa way waqtigii soo dhaw hal sano iyo xoogaa leh ka harsan in doorashadii la qabto waligeedna wadanka doorasho laga ma qaban qof kasta uu liya banyaysay noqonaysay loo qabanaa suuga galmada maxaa dhacay sidee taa waa waqtigeedii ma lagu qabanaa maxaa la suugaa dadku waxay dhahaan dawladdu wali ma sheegin in doorasho la qabanayo expectation-ka dawladda laga sugaayna qalad aad u weyn waa doorasho in la qabanayo in kala gudiga doorashada aasheega oo sameeyo oo ku shaqeynayo yaqaan meeshii maraysa iyo tilaabooyinkii uu qaaday iyo inay wax ka dhiman yihiin iyo inay wax u saxan yihiin inuu gudigay tahay hadii uu qof ka hadlaayeen doorashada hadduu qof ka hadlaayeen inuu gudiga u yimaado uu yiraahdo haye maxaa haysiin maxaa qabateen xaggee wax idin maraayaan xaggee wax idin kaga hakisan yihiin markaas uu qofka uu ka hadlo laakiin qofaan doorashadii sida loo diyaariyo meel ay ku socoto halka ay marayso waxa gudiga ka dhiman challenge-ga iyo dhibaatada gudiga haysta aan u imaanin ee microphone la istaagay doorasho ka hadlay wax aad ii yaab galiya oo noo yaab galiyay ay taa marka mid taasa keenaysa dadku inay ka hadlaan mid labaad waxa dadka dhagtooda waxa ka sii yareysa doorashadii 2016-kii wixii ka dhacay musuqmaasuqii ka dhacay dhibaatadii ka dhacday isboobkii ka dhacay ay dadku ay ka walwalsiin matiya aadan kusoo noqonaysa ay ka walwalsiin yes dhibaato way ka dhacday doorashada haddana laga maarmayn ahayd inaan qabsano maxaa yeelay maanta meeshaan joogno ma soo gaarnayn haddaanaan qaban lahayn ayadana inta labadaasaa marka aniga isleeyahay waa tahay inta aan su-aalaha geli midda ugu dambeysa aan ku weydiiyo waxaa tahay madaxii ugu sarreeyay gudiga doorashada oo inta hadda caqabadood aad sheegtay iyo sida ay dadku ugu rajo weyn yihiin in doorasho tii ka duwan ama mid tii ka wanaagsan ay dhacdo waxaad noo sheegtay meetingkaaga dadka aad kula kulantana u sheegtay in baarlamaanka looga fadhiyo qaabkii doorashadu macnaha qaabkay noqon lahayd maadaama weli dadkii aan ka dhigno in dadku ay codeeyaan ama soomaali iyadoo cod u dhaqaaqdo sida haddaba aad ku caddaysay 10 sano ka hor inay ugu dambeysay dadku soomaali inay foodgarayaan miyaa dadkii diiwaangeliseen miyay idiin tirsan yihiin sidee bay idinkugu fududaan kartaa xagga ammaanka soomaalidu waxay dhahdaa habar fadhidaa lagdan la fudud laakiin ana waxaa leeyahay oday fadhiyaa lagdan la fudud odayaashaaba lagdameeha islaamuhu ma lagdamaane shaqadu waa socotaa afar sano iyo afar biloodaan jirnaa afartaas sano iyo afarta bilood oo gudiga jiray meel ma fadhinin waxaas aad tirinaysiin kaas ma jiro kaas ma jiro kaas ma jiradaas laleeyahay ay ka shaqaynayaan ay qabanayaan ay meelna mariyaan intaasoo dhan aa ii tirinayso waa la qabtay doorasho waa la qaban karaa howlaheedu waa la sameeyey ummadda soomaaliyeed iyo madaxda soomaalida cidda doorasho rabta iyo dadka isharaxaya waxaan ku waaninayaa inay noo yimaadaan gudiga doorashada aan tusino sida wax u socdaan iyo siday u dhaceen mana fadhino oo bulshada waa ka wacyigelinaa meel kastaan ka hadalnaa tv kastaan ka hadalnaa waxaan gobolladaan tagnaa hadda gudigeenna waxay joogaan qayb qayb kamida baydhabay joogaan ay tababar ku hayaan kismaayaan tagnay puntlandaan tagnay waxaan tagnay galmudug hirshabeellaan tagnay xamaraan joognaa jaamacadahaan tagnaa ma saasaan u wacyigelinaa dadka xafiisyadeenna waa furan yihiin ha la yimaado inta la tirinaa oo laleeyahay kaasaa la rabaa kaasaa la rabaa si cad aan idiin tusinaynaa in la qabtay lana qaban karo doorasho haddii aan rabitaankeeda aan leenahay ummadda soomaaliyeed waa tahay gudoomiye khilaafka iyo is-afgarawaaga u dhexeeya xukuumadda iyo maamul goboleedyada wax saameyna miyuu idinku yeelan karaa qasab wuu yeelanaya marka meesha laga codeynaya waa meesha maamul goboleedyada ay joogaan maxaad ugu talagasheen haddaba waxaan ugu talagalnay midnimada soomaaliya iyo dowladnimada soomaaliya sidii loo diyaarin lahaa in la wada diyaariyo oo laga wada shaqeeyo taasaan ugu talagalnay ma ahan wax doorashada keliya quseeya arintaaseeto waa arin weyn oo soomaaliya ka dhexaysa soomaali hadday rabto inay wada joogtana way wada shaqeynaysaa doorashayna wada gelaysaa hadday ku heshiisa inay kala joogtana hadda way kala joogaysaa laakiin aniga xaliin ma ahan qof ahaan waxaan ku kalsoonahay oon ogahay ummadda soomaaliyeed inay yihiin dad isjecel
ماذا حدوم إنا إسوء إيمان دونتو إنا يغبس قوانها قوانا قارايان أول قبنا أي دور شدي تاسم كوكال صونا وحبالان بيه هدي السيد الرجدة دو إيطاي إنا قوانيان بارتي كتابك جامعة أول إيدي بلان بيه سمي الله إما دهن دور شقف إيا عذا ودن كان كسمي وعدالة أو داتكو إي أسمي هنا إهدو حانكو دارت تاسان فولينا يا وحي كبحسن سومالوا بدن تهدي واكرتي وايدي دنا هذا واكرتي ان وحان كسو غنانوديا ان ددوينه سوماليدو سؤالو كسو ويدي فرصدان ايو كفايديسانيا ان وحو ليهي دامك حاجنا لي يرهدو يورب جوغا ونو بلين ان دنماك تاهي ما حا ايدين قب سومي ما حاس ايدين كقبيا ما انت لو وحي ان كاد نوقف سومي وحان سميسن قرشو ان لوغو شقي بلان استراتيجي ده وأتضرب قيود شرعية دي إن سمين شرعه سادية دي إن سمينه إن أندت كديوان قلنه إن أن حسبي دي ديوان قلنه إن سواع إن جوابه لوجد بحناه إن أندت كتبابرنه إن حافيس هذا جواب الله دفنه إن كشقي إن حرمتي أندق لهن سيرة ونسمي لهن إسناء وأمور لهن أنت بمتكسته بقول كتضربات ونوقف سيء هاي صدمك كلا شرعك دار شذا سوينا وقت عبد الله عبد الشكر حلي هاي doorashadu ma dhici doontaa waqtiga loogu talagalay wali waxa uu dadku inay sharciga doorashada December haduu baarlamaanka nasiyo sharciga uu baarlamaanka hor yaalo doon nasiyo doorashadu waa dhici waqtiga loogu talagalay hadaan December heli weyno markaas hadana waxa iimaanaa inaa wada hadal kale isugu noqono waa gartay aan su'aal weyn fara badan yihiin laakiin sidee bay ku dhici kartaa doorasho aan qof iyo cod ayuu wadanka amankiisa u san jirin iyadoo wax dadka la tirakoobin iyadoo maaragtay laakiin mid ugu dambeysa arwaaniga inaan ku gudii xagaa waxay tahay maadaama Soomaaliya haddan doorashooyinkii saddexdi ama afarti ugu dambeeyay ku soo dhaceen 4.5 oo ognahay qaabka xaliib loo qaybiyay hadii ay noqoto inay doorasho iyo cod dhacaan baarlamaanku aan idin ku soo celiyo waa December Soomaa inay hirgasho oo waqti badan gelisay sidaad ii sheegtay sidee baad qiyeelaysaan aan Soomaaliland ama qaybta gobolada Waqooyi ay ku leeyihiin kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka haddana ay doorashada ku yimaadaan xaqee baad sanadiiqdu u dhigi doontaan sidee baad u wajihi doontaan adiga haddii su'aal ku weydiinay Soomaaliland hadda xubnaha ka socda sidee ku joogan baarlamaanka ku jiraan xubnaha ku leeyihiin wasaaradihii ku jiraan wasiiradihii ka midhiin hay'adihii institutionadii jiray qayb qayb waaweyn ka haysta Soomaali waay nidaam ka Soomaali ay ku dhisantay qaybkeen sidee ku yihiin waxa waxa ku jooga 4.5 laakiin xageeba sanadiiqdu u dhigi xageeba sanadiiqdu u dhigi doonta haddana xisbiye ku joogaan xisbiye galayaan xisbiye hoggaaminayaan ummada Soomaaliyeedan soo dooranaysa xisbiyadaas oo gobolada kala lageyn doona ummada Soomaaliyeed ah xisbiye gobolada wax kale yihiin Soomaali waay hal constituency do xisbiyadu meel kasta laga doornaa xisbiga adiga xabeeba aan madax ka noqotid mid waxa kugu jira Soomaaliland waxa mid waxa kugu jira Banaadir mid waxa kugu jira jareer weyn mid waxa kugu jira muxuu ahaay reer galmudu ah mid waxa kugu Soomaaliyo dhana kugu jirta meel aanad geysanay xisbigi xisbigaas la yiraahdo dhagax intaas ku jirta intaas laga dooranaya waa kaas xubnaha waxay ka soo galayaan garowga iyo dhusmareed iyo jooga liiska duuba saas ahayn liiska ma loo keenay ba duuba saas ahayn ansaxba ma noqonay ma galay doorashada ma u maleeyaa marka ay xaliima inay heli doonaan qoondadoodii ama lix iyo saddex xaliima doorashada hadda jira ee la geeyay baarlamaanka hadii la ansixiyo wuxuu leeyahay waa in la tixgeliyaa habkeenne dadkii waa in la tixgeliyaa waa in anaga liiska naloo keenay oo candidate ka waa inay laga dhexeli kara qabaailkii oo dhan habka liiskaas loo sameyn doonana sharci hoosaada ka soo baxay oo gudigu u soo saari doona oo ay kala shaqeyn doonaan xisbiyada hadii Ilaahay yiraahdo wakar tahriib aad iyo aad ayaad u mahadsantahay waxaagu mahadcelinayna waqtiga qaaliga ah ayaad noo hurtay Soom TV siyaal Washington Dawood iyo saaxiibayaal waxaad ila yahay markale aad iyo aad u mahadsantihiin wareysiga aynu la yeelanay gudoomiyaha gudiga doorashada madaxa barani Soomaaliyeed oo iyadu ugu soo booqatay magaalada siyaal Washington
صندوقات أدو تنتو دلخسي ورقة دادا